waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena beesha caalamka ayaa rajo xumo iyo walaac ka muujisay heshiiskii doorashada ee muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee ku maamul goboleedyada beesha caalamka oo qoraal ka soo saartay heshiiskii doorashada soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay in hannaanka la shaaciyay uu ka hooseeyo yoolkii soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayay ee ahaa codbixin toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee wareegan ee doorasho si kastaba beesha caalamka ayaa sheegtay inay markaasi garowsan yihiin heshiiskii ay ku dhawaaqeen madaxweyne farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed ee xubnaha ka dowladda federaalka kuna tilmaamtay mid dhabada u xaareysa geedi socodka doorashooyinka soomaaliya 2020-2021 saaxiibada beesha caalamku waxay qirayaan in heshiiskan uu ka dhashay wada hadal ay Soomaali garwadeen ka tahay isla markaana ay Soomaali leedahay kaasoo dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka qoraalka ayaa intaas ku sii daray saaxiibadu waxay fahamsan yihiin in qaar ka mid ah faahfaahinta geedi socodkii lagu heshiiyay aan weli la cadeynin oo saamilay dheeraad ah lagala tashan karo beesha caalamka ayaa qoraalkan ku muujisay inay ka xumeed shaacinta heshiiskaas waxayna tilmaameen inay yoolka dowladnimada Soomaaliya uu ahaa in markaan la gaaro codbixin toos ah iyagoo dhinacyada gaaray heshiiska ugu baaqay in doorashadu noqoto mid daahfuran oo u dhacda si xor iyo xalaal ah iyada oo la eegayo mustaqbalka Soomaaliya saaxiibada beesha caalamku waxay dhiirigelinayaan in horumar ee dhaqso ah laga gaaro dhismaha hay'adaha kale ee dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka iyadoo ay barbar socdaan dadaalada lagu hormarinayo dib u eegista dastuurka federaalka ee ku meel gaarka ah iyo in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu sii yiri qoraalka soo baxay beesha caalamka saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqay inay sii wadaan kulamadooda iyagoo yeelanaya wadahadal iyo isu tanaasul si bay yiraahdeen wax looga qabto arrimaha degdega ah ee hortubinta qaran leh oo ay ka mid yihiin dib u habaynta amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay war saxaafadeedkan waxaa wadajir u soo saaray ururada iyo dowladaha markaasi si dhow u taageera soomaaliya iyo waliba sidoo kale hay-adda qaramada midoobe dhinaca kalena axmed madoobe ayaa shaaca ka qaaday qodobkii ugu adkaa wadahadaladii dhex maray dowladda federaalka ay ku maamul goboleedyada isla markaantana uu ku dhigay madaxweyne farmaajo madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo kulan la yeeshay xubnaha maamulkiisa ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ka hadlay shirkii muqdisho axmed madoobe waxa xubnihiisa uga warbixiyay heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee dhawaan lagu gaaray muqdisho isagoona xildhibaanada uga waramay hal qodob oo ay adkaatay in laga fujiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jubbaland waxa uu sheegay in waxyaabaha heshiiska lagu soo hadal qaaday ay ka mid ahaayeen in xisbiya lagu galo doorashada in laga gudbo nidaamka 4-5 ee lagu dhiso dowladda in la qabto doorasho qof fiicooda waxa uu si gaar ah u xusay in madaxweynaha uu si aad ah ugu dhigay qodobka doorasho qof fiicooda oo uu aad u doonayay balse ugu dambeyn uu ka tanaasulay axmed madoobe waxa uu xildhibaanadiisa u sheegay in waxyaabaha laga wada dooday ay ahaayeen wax horay u dhaqaajinaya dowladnimada soomaaliya balse la fahmo waxa ay ugu weyn tahay isla markaantaana dowladda hadda talisa ay tahay sidoo kale waxa uu warbixinta uu siinayay xildhibaanada ka soo jeeday jubbaland ku sheegay inay macquul tahay in bilooyin ay doorashada waqtigeeda dib uga dhacdo taas oo ku sheegay arrimo la xiriira farsamo sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda soo socota inay noqoto mid aan fikirkeeda keliya ku shaqayn ee ay noqoto mid la timaada qorshe wada shaqayn oo aan ikhtiyaari ahayna markaana waxaynu eegaynaa madaxweynayaasha dani qoorqoor iyo axmed madoobe oo xildhibaanada beelahooda taageero uga raadinaya ra-iisul wasaare Roble ra-iisul wasaaraha magacaaban maxamed xuseen Roble ayaa qaab beel ahaan ah ula kulmaya xildhibaanada golaha shacabka si uu kalsooni uga helo inta aanu hortagin baarlamaanka oo aan loo qaadin codka kalsoonida kulamo kala gaargaar ah oo uu la yeeshay xildhibaanada ka soo jeeda beelaha qaarkood ayay u ballanqaadeen kalsooni buuxda iyo inay garab istaagi doonaan marka la horkeeno baarlamaanka waxaana sii socda kulamadaasi xildhibaanada beesha shanaad oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo wasiir Khadiija ayaa kulan ugu tagay ra-iisul wasaare Roble iyagoo u muujiyay kalsooni dhinaca kale xildhibaanada ka soo jeeda beesha dir oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha magacaaban waxayna caddeeyeen inay taageeri doonaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa dib u dhigtay inuu hortago golaha shacabka inta uu markaasi wado kulamada
xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golihiisa shacabka waxa uuna markaasi la qaadanayaa kulamo gooni-gooni ah iyada oo madaxweynayaasha Puntland Jubaland iyo Galmudug iyaguna gadaal ka riixayaan sidii ra'iisul wasaaraha cusub loo meel marin lahaa kulamo siyaasadeed oo aan kala go' lahayn waxa ay saacadihii la soo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacayeen magaalada caasimadda Muqdisho kulamo heshiis siyaasadeed ee taageero loogu raadinayo doorashada 2022 ayaa maalmihii la soo dhaafay si isdaba joog ah waxay uga dhacayeen Muqdisho kulamadan ayaa u dhaxeeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanadooda waxaana taageero loogu raadinayaa ansixinta heshiiskii dhowaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay markaasi kaga gaareen nooca doorasho ee dalka 2022 ka dhacaysa madaxweynayaasha maamulada Puntland Jubaland Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood la kulmay xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya iyagoona ka codsaday in la meel mariyo heshiiskii dhowaan laga soo saaray kulamadii ka dhacay filla Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeeyay mudanayaashii ee markaasi la kulmay xildhibaanada laga soo doorto ee deegaan doorashadiisa waxa uuna markaasi kulankaasi kaga hadlay sidii loo meel marin lahaa heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee kuwa maamul goboleedyada madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaana isagu qayb ka ahayn kulamadan Muqdisho ka soconaya lama oga sababtaasi dhinaca kalena sarkaal ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu dhex dilay sarkaalkan oo lagu magacaabo Shariif Maxamed Cali ayaa meedkiisa laga soo saaray Hotel Ridwaan oo ku yaalla isgooyska Algaabta ee degmada Xamar Jajab sida goob joogayaal ay warbaahinta u sheegeen ciidamada ammaanka ayaa gudaha u galay hotelka iyagoona kaxaystay maamulka iyo shaqaalaha hotelka si baaritaan loogu sameeyo waxa sababay dhimashada sarkaalkan ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo hadda ma cadda cidda ka dambeysay kiiska dilka sarkaalkan balse warar madax banaan ayaa sheegaya in haweeney ee la ballansaneyd sarkaalka ay hotelka la gashay kadibna geeridiisa kadib goobta isaga baxsatay Shariif Maxamed Cali ayaa ka mid ahaa saraakiisha ilaalada madaxtooyada filla Soomaaliya waxaana xusid mudan in isgooyska Algaabta uu ku yaalo kontrol laga ilaaliyo madaxtooyada oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Muqdishana waxaa lagu afduubtay askar ilaalo oo ahayd mid ka mid ah gudoomiyaasha maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha waaxda afraad ee deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir Maxamuud Xaashi Cali ayaa shaac ka qaaday in qaar ka mid ah ilaaladiisa lagu afduubtay deegaankaasi gudoomiyaha oo u waramay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in laba askari oo ka mid ah ilaaladiisa ay afduubteen rag hubaysan xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow xerada asluubta ee waaxda afraad ee deegaanka Garas Baaley Maxamuud Xaashi ayaa xusay in raggaasi ay wateen gaari nooca raaxada ah isla markaana ay xoog ku afduubteen labadaasi askari ee ka tirsan ilaaladiisa oo mid ka mid ah uusan hubaysnayn ugu dambeynteena in ka badan 15 al-shabaab ah ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyadoona faahfaahin ay ka soo baxayaan dagaalkaasi warar dheeraad ah ayaa laga helay dagaal culus oo saacado badan ka socday deegaanka Bulucle ee duleedka magaalada Dhuusamareeb iyadoo khasaare badan loogu geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab sida ay sheegteen ciidamada dowladda ah ee Soomaaliya dagaalka ayaa yimid markii ciidamada xoogga dalka ay markaasi ka warheleen in deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud ay isku urursanayaan Al-Shabaab waxaana weerar lagu qaaday deegaankaasi uu sababay in khasaare kala duwan la gaarsiiyo Al-Shabaab taliyaha guutada 15-aad ee qaybta 12-aad General Mas'uud Maxamed Warsame ayaa u sheegay warbaahinta dawladda inay markaasi ciidanku si buuxda u maamulayaan fariisimihii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee Godruwa isla markaana uu sii socon doono howlgalka inta laga xoreynayo degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odo Yusuf Raaga ayaa sheegay in ciidamada dawladda ay dagaalka Bulucle ku dileen 16 ka mid ah Al-Shabaab iyo markaasi horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab General Odo ayaa sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab looga qabsaday 8 qori oo isugu jira AK-47 BKM iyo hal qori oo RPG ah sida uu hadalka u dhigay Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen iyaguna 3 askari oo ka tirsan Galmudug kuna dhaawaceen 8 kale kamana hadlin khasaaraha iyaga dhinacooda soo gaaraya.